runtii waxaan rabaa ciidan boliis iyo shacab intiin meeshan aad ku wada fadhidaan wax ku baranaysaan inaan hal yar idin dhaho ciidanka boliiska soomaaliyeed waajibaadkiisa saxda aha ee ah ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa waa intan aad hadda meeshan aad u fadhidaan aad baranaysaan wa ciidanka boliisku qaab ahaan wuxuu qayb ka yahay bulshada bulshada markaan leeyahay ma ahaan ciidanka laga naxo wajiyadooda laga naxo ma ahaan ciidanka hubaysan ee maaragtay difaaca qaranka isagoo gaar ahaan waajibaadka u leh waxa weeyaan waa wuxuu la falgalaa bulshada ayuu ciidanka boliisku la falgalaa wuxuu joogaa magaalada wuxuu ka howlgalaa xaafadaha degmooyinka iyo waaxaha ayuu ka howlgalaa dadka lala shaqaynayo ee loo shaqaynayo ee cabashooyinkooda la dhagaysanayo ee markasta ciidanka boliiska uu ka shaqeeyana waa bulshada degan degmada degan wey marka dadka iskale marka ciidanka boliiska ee degmadii degan ee uu ciidanku u shaqeeyana in ay noqdaan qayb ka mida shaqada socota ama xalinta degmada qayb ka mida inay noqdaan ayaa ay tahay sida saxda ciidanka boliisku uu ku shaqeeyo u qurxoon marka inaad doorateen inaad la shaqaysaan ciidanka boliiska aad caawisaan degmadiinana aad ka shaqaysaan oo waxyaabaha caqabada ku ah degmada aad ka soo jeedaan ee degantihiin caqabada ku ah inaad ka hortagtaan ood ku caawisaan ciidanka boliisku inay maaragtay idinka qabtaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin runtii waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhammaan dadka maaragtay degan degmadaas inaan tusno ciidanka boliisku inuu yahay maaragtay adeegaha xaafadda maaragtay u adeega saldhig baa ku yaalla degmada laba xarimood oo dowladdu ay leedahay baa inta badan ku yaalla waa degmada xarunta degmada iyo saldhigga waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey labadaa xarumood degmada loogu sameeyey in wixii maamul iyo horumarinta degmadaas loo baahan yahay in laga sameeyana degmada laga maamulo wixii amniga iyo maaragtay ka hortaga waxyaabaha lidka ku ah dadka degan degmadaasna in saldhigga lagaga hortago waxyaabaha maaragtay horumarka u baahan in lagu dhiirigeliyo dadkana saldhigga lagu qabto marka dadka degan markaas saldhiggaas ama degmadaas degan saldhigga iyo degmada loo sameeyey dadka ku nool hadday culimo tahay hadday tahay hooyooyin iyo hadday dhallinyaro yihiinba in ay fahamsan yihiin oo og yihiin oy ku xisaabtamayaan saldhiggan horta maxaa loo sameeyey ciidanka joogaana maxay ka shaqeeyaan ciidanku waxay ka shaqeeyaan inaad adigu inay ku seefgareeyaan oo wax caqabad ama dhibaato u keenaya degmadan inuusan jirin oo ay ka hortagaan hadda ka soo qaad waxyaabaha ugu yar ee boliisku uu ka shaqeeyo laba qoys oo iska soo horjeeda oo caruurtoodu dirirtay caruurtii baa banooni isku soo tuurtuurtay hooyooyinkiibaa maaragtay xaafadihii bay usoo carareen hooyada ama waalidka aabo iyo hooye hadduu gaadho maaragtay cabashadaasi ay gaadho waxaa laga yaabaa inay dirba xalliyaan oo ilmihii la xanjafiyo oo la qabto laakiin ilmihii asaga ka waaweynaa ee guriga joogay ama gabdhaha ama wiilo lahaayo asiga ooyiya u tegaya kaalay tus bay leeyihin kii kusoo degay kusoo dilay bannaankii banooniga la ysku qabsanaya inta ugu yaree boliisku xalliya intaasaa ka mid in la kala celiyo ilmahaas hadday nabarro iyo jaraaxo isgaarsiiyeen la kala nadaamiyo waalidkii loogu yeedho la dhaho maaragtay arrintan xalliya saldhiggana qaabka u shaqeeyo waa laga yaabaa cashirada hadda aad qaadanaysaan inuu ku jireen kuma jirto muwaadinkan soo qabo xidh maxkamad gee ma ahaan go-aanka ugu dambeeya ee saldhigga uu ku shaqeeyo ma aha kiisaska uu saldhiggu uu qabto waxna waa wax degmada quseeya oo u baahan in intii loo yeedho waxgaradkii degmada ama odayaashii ama culimmadii ama dhallinyaradii degmada waxaa la deganayd in la dhaho xalliya idinku nala xalliya kiiskan nala xalliya oo loo kala saxiixo saldhiggii loogu kala saxiixo
إن أنا كون علنيان كون المهدي عشانيان نظام كيساس لغة بينايو سياس لغة معسية قف وحنا وح كيساس كان عادي جهن دمانة دلهاينة سيد دلك إيو كفسي جي وح عاسو كله وأسكن الدقمة دي إن لغة شغي مركب وح عاسو نن دتك الربا إني قفتان أو أي كعويان ماركتي عيدن كأما هذا أمن كعويان أما عيدن كبوليس كأن راه كعويان ودتك بالشدة دجن دجمة دجن وهذا إذن كيكون صاحب هذا إذن لا مال كست أسكري بوليس كي متهم لكن إذن كو حافظي بجوكتان مال البات جوكتان حريد بات لليدهين هذه أيضا لهن هل كاس وحيا واحد دم ب وكي ما أنكر أجرة وإذا نسوي شيء جنب بوليس كي وإذا هذه كلا إذا لا سعوتين انتي اللي جوسه دجو بوليس كو أرض ما يانو ماشي وحكاس وقبان ما يان وأنا ترى يرد دولة دين إيو والله سعوتان ما ركت نقالها عيد كأنه إنه كوبين يا والله سعوتان لكن ده كأنه ما كوبنا لكن ماذا هدا هالشو كنت لحد الأسكري وهذا كان دور كون أو قيس بعد كان دور تونا كون كا قيس إنه واحد دم ما ركت وحياها علاش كقاينة إلى عشان مركا أدي أدب ما سنتي رنتي إسحلقان كعد كوش قاينة إنسان iyo maareeyay dhirigelinta aad kaga qayb qaadanaysaan ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka booliska inaad ku dhirigelisaan in ciidanka booliska uu dhex geli karo bulshadii shaqana uu ka dhex qaban karo aragtida iyo waxa uu rabo ciidanka booliska dadku inay badqabkooda in looga shaqeeyana in ciidanku uu idin sheegi karo maareeyay hoggaanka arrimaha bulshada aad la shaqeeyaan marka waxaa waa dhowrti sano ee la soo dhaafay hoggaankan niman baa waxay ka ahaayeen madax ka ah laakiin markii aanu qiimeynay oo ragi dhaga nuglaan waayeen degmooyinka joogay waxaan idhi bal gabadh aanu dhiibna si ay gabdhihi ay uga faa'iideysato in maarekt ay ragga ku soo barakacis marka shaqo fiican bay qabatay ayadana waan uga mahadcelinaynaa idinkana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dirgelin bay anaga noo tahay idinkana sharaf bay idin tahay iyo shaqo inaad dadkiina aad u shaqeynaysaan.